أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم فأغلى وردنا أنتم. مد عبطويه أو حافظة لقبق أو نحريف أها أيا مالي وحو صودون تي قبر أو ذيقي قبر دلي قرشك قصود عصايو إسلاحي عبتوغي اوديغي ايو ايوين كدبنا البابكي ايا لغا فوري اوديغي انتو سن لهاد لمبا صاحب كان سيجار دير ايو لسو بحي كدبنا بيف بيف كسيجي اوديغي قبر دلي لياب ايو كونو قطي نين كان وحا او سمهن ايو كدبنا اوديغي ايا يري ويليهو سو ان شحوما معه اديغو قريه ايجا جوغا وليبا وح ايجا دون ايا انا سيجار قدح اكتو عبتوغي ايا دهي ها اودي وارون تا مركز ايو اوديغي ويديي عبتوغي maxaa kugu kalifay inaad sigaar ku cabto gurigeega maxaana rabtaa cabtoogii ayaa dhahay waxaa igu kalifay inaad qamriga cabidiisa isku ilowsiiyo duqii naxdin qamri ma cabtaa haa ayuu dhahay cabtoogii odaygii qamri cabowna goorme bilowday kulaha markaan xabsiga ka soo baxay duqii waa sii naxay kulaha ma xabsi ayaa soo martay cabtoogii ayaa dhahay haa markaan oday gabadhiisa ii diiday aan dilay saasaan ku galay xabsiga duqii intu wadnaha budbooday ayuu dhahay hoo tanna iga wado yaana u dhimanin darteeda maalin ayaa gabar waxay u timid aabbaheeda oo qolka fadhiga ku jira way soo agfadhiisatay kadibna waxay ku tiri aabe arrin muhiim ah inaan kaala hadlo ayaan rabaa ee waqti ma ii haysaa aabihii ayaa dhahay haa aabe waan kuu hayaa waqti ii sheeg maxaa waaye arrinta gabadhii ayaa dhahday aabe waxaan jeclahay wiil aan xiriir leenahay balse aanan isku meel joogin aniga kenya ayaa joogaa asagana maraykanka ayuu ku nool yahay facebook waxaan ku nahay friends waxaan muddo ku sheekaysanaynay whatsapp kadib waxaan camera life ah ugu sheekaysanay skype haddana waxaa xiriir labo bil ku leenahay viber marka aabe waxaan kaa rabaa inaa isugu keen ducayso wiilkaas aabihii ayaa dhahay okay ma xumo waa sheeko aan caadi ahayn wax yar ayaa idin dhiman waxaad isku guursataan twitter kadib ku aqalgala tango caruurtana ka soo iibsada ebay kana qaata gmail lacala haddii aad ninka isfahmi weysaan ka dhex iibi amazon Oh,